kulanti waxaanu wanaagsan daawada halkaan naga daawanaysan waa Ibrahim Lamine official fadlan markuu wara video aad aragta duuyaa subscribe no sar walaal qali loo like gareey no share gareey aad yaa oo maasan tahay saawo helo qabsidaada wanaagsan maanta maxay idin keenay waxa idin keenay set oo iswato waa scrub face wash iyo face mask waxa waa scrub kan waa scrub kale dhahay briska hadaba baa maanta duugiga sidii uu leeyahay haddii wajiga madmadowad uu leeyahay waxaad isticmaali kartaa scrub kan briska waa scrub briska sameysan aad wanaagsan haddii wajigu ku huraayo wajiga hurta joojin doono haddii wajigu ku xiraayo wajiga xikmka joojin doono haddii wajigu ku xafafay xafafka ka ilaalin doono wajiga haddii saliid uu leeyahay saliid meel ka saari doono waxa uu kala u wataa face wash ayadana briska waatan ayadana waa face wash tii briska ahayd waa ku dhaqanaysaa wajigaaga saliid ay ka baabiinaysaa wajigaaga ku kubcinaysaa kaliin ay kaaga dhigi doontaa wajigaaga waxa kala u wataa black mask asna oo baris ah waa face mask waad saaranaysaa wajigaaga madmadowaadka mugdiga haaraha kulli uu kaa dhuuq doonaa hadaba baa macanta haddii aad iska isticmaashid intan iskaraabkan iyo haddaad iska isticmaashid in face wash tiisi waxaad heli doontaa whitening qurux badan whitening degdeg ah adoo u baahan iskaraab kale hadaba haddii aad raadin jirtay iskaraab ku xaqabtiro iskaraab aad ugu maarantid iskaraabyada kale waa iskaraabkan waa iskaraab baris oo ka samaysan bariska wajiga saliidna ka baabiin doono madmadowaad ka baabiin doono haaraha wajiga ka baabiin doono waxaadna ku dhaqanaysaa face wash tiisina waa tan face wash markaad ku maarantid wajiga uu ku qalalo waxaad saaran doontaa aad uma fiican yahay kale laab waay hadaba haddii aad iskuleysid saddexdan waxaad heli doontaa waji qurux badan aanan kulaanaynin hur aanan dareemaynin aad yaa maasid mufantin waxaa idin karaa video waad buu kusoo gaar u yahayna subscribe noo saara noo like gareeya noo share gareeya aad yaa maasidina asxaabta.